madaxweynaha deegaanka maxaarada ee kala fiyeel ayaa ugu baaqay dadka deegaanka maxaarada inay iska ilaaliyaan kala qaybinta meelna ugu suurjeystaan difaaca iyo midnimada gobolkooda. Waxa uu intaas ku daray madaxweynuhu in kooxda TPLF ay doonayso kala qaybinta dadka deegaanka maxaara, waxaana uu ka hadlay hoggaankii TPLF ee xabsiga laga sii daayay. Waxa uu yidhi waa inaan la hilmaamin dhibaatadii kooxda TPLF u geysatay deegaankeenna. Weli waxaa socota duqeymaha dowladda dhexe la beegsanayso qaybo ka mid ah deegaanka Tigre. Dhanka kale, magaalada Humara oo ah tan ugu saameynta badan deegaanka lagu marusan yahay, dhacdana xuduudda ila jiriya Ethiopia, waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada deegaanka maxaara oo garab ka heliya kuwa dowladda dhexe. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay in duqeymaha lala beegsaday qaybo ka mid ah deegaanka Tigre ay ku jireen dad rayid ah, waxyeelan ay kasoo gaareen. Waxa uu dowladda dhexe ugu baaqay inay joojiso duqeymaha. Iyadoo weli socoto la dagaalanka dowladda ay kula jirto kooxda TPLF, waxay dowladda toddobaadkan guud sii daysay maxaabiistii u xilna siyaasadda oo ugu cadcad yihiin Jawaar Maxamed, Sabiit Naji, Cabiy Wallo, Quduus Naji, waxayna sidoontooda kusoo beegmaysaa xilli dalku ku jira dagaal. Reer Galbeedka inay cadaadis ku hayaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Cali Aadan Jaamac, CSTV, Jigjiga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.